rahmatullahi alayh turkiga uu jooga tan iyo shalay Somali Stars markii hore ka soo qoray inay gabadh ay saaxiibihiin oo xanuun aad iyo aad u khatar badan laga helay oo dalka Jarmalka joogta in gabadha saaxiibadiisa in xanuun aad xun laga helay kadibna isaguna stresska iska soo cararay ee magaran saayaan dhahday Jarmal oo uu joogaba dalka Turkiga waa hagaag hadaba sida halkan idin ka muuqana saaxiibyal waxaad u jeedan shiino culo faakaysanaya oo muqaal kala kaasan meelo VIP nimanka carabta ee magaalada raashinada ama cuntooyinka sameeya la jooga ayaa wada aragnaa wayahay inta maxaa ka sii dambeeyay inta waxa ka sii dambeeyay inuu isla xalato soo dhigay postgan halkan hortiida yaala inuu soo dhigay oo magaran saayay uu ugu jawaabayo dadka social media ku jira ee wax ka sheegay shiino culo inuu ugu jawaabayo postiga oo leeyahay nintiisii ba raacday tu kala kuwa mashquulo wayahay hadaba intaas markii ay kala gaadhay intaas u dhacday maxaa dhacay soo dhawada saaxiibyal meel soo dunida fadhiga joogta markii koraysan soo hartay waxaan ka cabsanaa dawada muqaalkan aad meel dheer gaarsiis si meel dheer u gaaro oo magaraysa share gareysid sidoo kale inaad ku soo birtid bartana Facebook Cabdi Saaq Maxamed YouTube kanina waxa la caawil fashal hadana aad qoonin aga cabsanaa inaad intaad saaw search gareysa caawil fashal aad ku dhufatid kadibna aad magaran saayay saaxiibyal aad ugu soo birtaan wayahay saaxiibyal maanta ama caawa xilli kasta ku tahay waxaan doonayaa inaan dul istaago ninkooda ay shiino culay taqaaniin ayaa maalmahan ilaa shalay ilaa maanta waxa si aad iyo aad loogu hadlayaa aaladaha social media ku kulmaan aaladaha social media aadahay ee bulshada ay ku kulanto ayaa si aad iyo aad loogu hadlayaa aan ku bilaabay hadalbay waxaan doonayaa isagu saaw kooban oo koobo ku jira muqaalka weyn aan 4 minuut ama 5 minuut ka badinayne shiino culay saan wada ogsoonahay waxa uu joogaa dalka Turkiga oo waxa uu sugan yahay magaalada Istanbul ay ku sugan yahay maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ka yimid Jarmal hadaba shiino culay safarkiisu ma yaraan waxaan wada ogsoonahay xitaa inuu America tagay inuu ka soo noqday inuu Jarmal tagay inuu ka soo noqday inuu Soomaaliya yimi inuu ka noqday hadana inuu magaran saaray hadana inuu Turkiga joogo hadaba arintaas u jirto ayaa saaxiibayaal ilaa iyo shalayto waxa is qabsaday qeyrada ayaa is qabsatay nima lagu magacaabo halkan aad uga salaamayo la dhaa Somali Stars oo kamida dadkaas sida aadka xoga u hela oo raanta ku tilmaami karo in ay yihiin dadka xogta ay baaraan 195 ay run noqoto marka xaqiiqda laga hadlo weeyaan aanu waxyaabaha naga soo joogay oo aad iyo aad farbada tusaale intaanan gelinba waxaan idin sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wii ka hortagi doona ay isaga iyo Abiy Axmed ku kulmi doonaan dalka Talyaaniga ayaa sii sheegay waaba arkayba wuxuu hadana sii sheegay waxay ugu dambeeyay tusay tabsadaba ka dhigay saaxiibyaale wuxuu sii sheegay inuu tagi doono madaxweynaha Soomaaliya hadana uu tagi doono arrin sabab uu sii sheegay kor waaba dhacday ba dad badan oo kala togood iyo xayo badan soo qorayna waa uu sheegay marka waxaan leeyahay ninkaas waa sirdoon kale xasan halaga warhayo xataa dawladdu xil ama shaqo u dhibato waayahay intaasna waxa weeyaan yaro sponsor ama haysiiso Somali Stars waayahay hadaba sheekada ayaan ku sii dheereyn saaxiibyaal shiino culay Turkiga jooga tan iyo shalay Somali Stars markii hore ka soo qoray inay gabadh ay saaxiibihiin oo xanuun aad iyo aad u khatar badan laga helay oo dalka Jarmalka joogta in gabadha saaxiibadiisa in xanuun aad xun laga helay kadibna isaguna stresska iska soo cararay ee magaran saayaan dhahday Jarmal oo uu joogaba dalka Turkiga waa hagaag hadaba sida halkan idin ka muuqana saaxiibyal waxaad u jeedan shiino culo faakaysanaya oo muqaal kala kaasan meelo VIP nimanka carabta ee magaalada raashinada ama cuntooyinka sameeya la jooga ayaa wada aragnaa wayahay inta maxaa ka sii dambeeyay inta waxa ka sii dambeeyay inuu isla xalato soo dhigay postgan halkan hortiida yaala inuu soo dhigay oo magaran saayay uu ugu jawaabayo dadka social media ku jira ee wax ka sheegay shiino culo inuu ugu jawaabayo postiga oo leeyahay nintiisii ba raacday tu kala kuwa mashquulo wayahay hadaba intaas markii ay kala gaadhay intaas u dhacday maxaa dhacay arrinkii taa kuma sii joogsinin ninka lagu magacaabo Cabdinaasi Soola oo ah macallinkayga halkan aad uga salaamayo ayaa isaguna wax soo qoray post kale oo uu leeyahay shiino culo xuma qabo oo ana ka warhaya oo aan wada joogni inaad aragtay in kala ma hubo ama garan seenad aragtay yen kale ma cadayn karayee hadaba arrimaha noocan oo kala way soo noqnoqdaan badanaa dadku markay meesha hore ka soo guuraan meel kale yimaadaan waxyaabo badan baa lagu sheegsheegaa marka waxaan laga baran laga arko waxyaabo kale lagu sheegsheegaa ee magaran saay waxyaabo badan oo aad adigu nafsadhaantada diidi kartid ayaa dadku lagu sheegaa waayahay adigu hadaba daawada ma kamid tahay dadkii shiino culay ka shakiyay arrintiisaas ma kamid tahay dadkii shiino culay markii arrimaha baraha bulshada laga soo dhigay gabadha ay saaxiibadeena xanuunka qaaday isagana lagu sheegay ma kamid tahay dadkii magaran saay arrintaas sida aad iyo aadka
وكحمة هذي سيك الصباح أنا قطه شنو علي معلمي هو جدا بس فراد بدن بقولي إمكانه دبعته مقبو تركو جوجا واحد يبلغ مسوي شيءين أرنجيس وعين كاس واحد دوني صاحب بدن أو يقول حرن وهل كان كحرن أما هل كان يقطع وضع إن الحكي صباح فحصلني كهذا جاء أنت كور هاي أما أنت كسب بارد لا أنا حقا بارد تان كذين قابلت أنا صاحب تهذا إن أنت هذي كوضع وعي هاي هذبا المكان صحيح أرنجيس هل كاس أيه كسوق بكمودي وحن دوني إن كده بجيء راجع عبدي أو يسجن يسجن قال هذا معلم يقدم بيه سيين أما مقرن يسجن حاسس يسمع معلم يقدم بيه نيروبي تقال يفوض قاعد يجيبته خيرسي إن يسجن لا يوالله حري أو وحلو وحري ذاك كينيا أو يسجن هلكن فاصل هرت صار له أرك دونتان أي يسجن عارين ديز على جا قري أما أي على جا قري على راحه وين أمانت على جا قري جدار تحسنا حويان وحيابك على بربلين كسوشيال ميديا أمانت كتاعي إستعاد كهاس عادي السبب كنا مقتضى وده بالكم أنت كنقول الصعب أما نقوله وده سيكون مقتدرا كعارك هذا أبدا ما أسنتي.